xildhibaan amina maxamed abdi waa mid ka mid ah dhowr xildhibaan oo baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ku matala gabadha nool iyo geeri lagu waayay ee igraan tahliil faarax balse xildhibaan amina waxay u halgantay si ka duwan xubnaha kale ee labada aqal ku jiray ee ku heebta igraan xildhibaan amina waxay si toos ah u wajahday dhinacyada ku eedaysan kiiska igraan si gaar ah fahad yasiin iyo madaxweyne farmaajo si aan lexlexad lahayn waxay u sheegtay in adduunya aakhiraba kiiska igraan wax laga weydiinayo fahad yaasiin madaxii hore ee hay-adda nabad sugidda qaranka weli xaaladani dhinac uma dhicin kooxda madaxweyne farmaajo waxaa u sawiran in haddii aamina xildhibaan sii ahaato inuusan idlaan doonin kiiska igraan oo xitaa gudaha hay-adaha sharci dejinta laysku qabsan doono siday noo xaqiijiyeen ila muhiim ah hoggaanka fila soomaaliya waxay ku cadaadinayaan cali guudlaawe inuu bixiyo xildhibaan aamina maxamed cabdi sabab waxay uga dhigayaan in aamina ka tirsan tahay xisbi mucaarad ah laakiin dooda saxda ah taas maahan qorshooyinka ay miiska u soo saareen cali guudlaawe waxaa ka mid ah inuu kursigaasi ka dhigo qoondo rag oo uu ka saaro kootada dumarka si gaara fahad yaasiin iyo farmaajo ayaa waqti badan gelinaya kursigan yuusuf axmed hagar dabageed hogaamiye ku-xigeenka hirshabeelle ayaa sidoo kale ka mid ah dadka hawshan lagala hadlay sida muuqata xildhibaanadani waxay sababsan kartaa siday ugu istaagtay xaq u raadinta igraan tahliil faarax madaxii internetka ee hay-adda nisa taasoo gurigeeda laga watay 26-kii juun ee sanadkan beesha kursiga iskale waxay xildhibaanad aamina u tahay sumadoodii ugu wanaagsaneed ee samankan maadaama si aan dan iyo cabsi lahayn ay u wajahday cadaalad u raadinta igraan tahliil faarax xubno ka mid a reerka kursigaasi iskale oo aan la hadalna waxay sheegeen inay boqolkiiba boqol ka tahay inay xildhibaanad aamina soo celiyaan haddii aan kursigooda loo boobin si la mid ah sidii dhowaan ka dhacday gobollada qaar hogaamiyaha hirshabeelle cali guudlaawe oo ka mid ah madaxda maamulada ee inta badan sida habboon wax u xeeriya ayaa la eegayaa siduu u wajaho kursiga gabadhan la rabo in loo beegsado siday ugu hadashay kiiska igraan dadka ka soo jeeda hirshabeelle ee siyaasadda cali guudlaawe isha ku haya qaarkood waxay leeyihiin cali kursigan waxaa dul saaran sumcaddiisa hogaamineed maadaama ay shaac tahay cadaadiska lagu saaraayo inuu xildhibaanad aamina dhaafiyo kursiga si ay farmaajo ee fahad uga argoostaan baraaruga bulshada iyo midka reerkaasi dhexdiisa ah ayaa xooggan balse lama yaqaano waxa ay u goyn karaan xildhibaanad aamina maxamed cabdi cali guudlaawe dadka shakhsiyan u yaqaana waxay ku tilmaamaan nin aad wax u xeeriya oo xaaladaha qaar akhrin kara laakiin abaalsheegashada kooxda farmaajo ee ah inay iyagu sabab u ahaayeen inuu noqdo hogaamiyaha hirshabeelle waa culays aan laga dhuuman karin hirshabeelle weli ma bilaabin doorashada golaha shacabka cali guudlaawe waxa uu maalmahan ku jiraa dadaalkii ugu dambeeyey ee lagu xalinaayo arrimaha magaalada baledweyne waxaana la filayaa in haddii uusan xoogaysan buuqa doorashadu in asbuuca soo aadan uu shaaciyo kuraastii ugu horreysay ee golaha shacabka meelaha sida weyn loo eegaayo ayuu ka mid yahay kursiga ay ku fadhiso xildhibaanad aamina maxamed cabdi maxay kula taadiga